خبر يا هيبة جارتي معنى هذا الشيء، خبر يا هيبة جارتي كالي هو نوي ولا كالي هو نوي حدي كالي هو نوي ولا نك بالله يا نك نك ورصويا ورصويا ورشير قريه ورشير قريه ما قرنا يسار إن لا شير قريه أنا أتفربا أصحاب تيد ولا خالق أه شير قريه ودقي سبعان وقاسي أصحابها كالي أو بحي هيري ها آمينان آمين عاوان روا وينو هدا يكبح تلاي حبرتي الكير حبرتي الكير حبرتي الكير حبرتي مريحان الكير المي جال محمد سياد برو حروين كسو داية هيد تلياني قد تببري حبرتي تلياني قد تببري تببر كيدين كسيك لو تقانين هدا سي وناك سينو شيكو واناقي هي تلياني قد دي هدا حرادة لوو جين جري حرادة حرادة لوو جين جري ayadoo haddii yani ee goorba ciyaalkii babasiyad ay hadirtay waa garanaysin babasiyad ilmi xarada ku jireen waay ilmi ala ku siiga ahaa waay oo maxamed siyaad bar uu meesh buhay kidibna iyo gabar yar oo la moodayo oo laakin talyaani soo dhaawacay la faheeyo oo talyaani naagii loo geeyay jiray kamid ay ahayd yey Itoobiya uu qaxday markii digaaladii sokeeyay waa naagta Aamin Cabdi aan dhahayo oo Axmed Madobe daba dhigatay oo Axmed Madobe uu aadmoodi ma ogeey meel kale ka hadashay inay adduunka jirin ma garanaysan kadibna Itoobiya u qaxday iyadoo gabareynayay wax la dhahay ma jirtaa naag aan la guursanin oo gabarnimadina laga qaaday naagna gabarna waxay toala ka seeyin ma garanaysan ilmi babasiyad ay aan jirtay kadib talyaani waa nin naag looga dhige kadib hada talyaani naag ma afrika ku farfaray mu qaadan inuu isee tagay ma garanays kadib Itoobiya u qaxday kadib nin ogaaday ba meela ma qaanay Itoobiya qaxootiyadeed ku guursaday kadib ninkii baa kaxiyo Mareykankii maanta anaga dad isaga soo ka dhigaysay rabta inay social media intay ku soo caan baxday waxay rabtaa inay Axmed Madobe 24 ka saacay inay masiirto na Axmed Madobe horta hadaad xishoonaysaa waxaan ku dhilaa xishow laba jeer xishow baan ku dhilaa marka horeba adigoo ciyaalkii siyaad bar ala ku siiga adigoo ahayd koow laba adigoo talyaani lagu saarin jiray saddex adoo nin ogaadeen ilma ka dhal yaad Axmed Madobe daba dhigato waad daba dhigtay intaan Axmed Madobe ay maqab waa ku dowaalad waa ku dowaalad dadka mar iyo halan bay hadlaan hadda habeen walba leefa u soo dhigan ma garanaysa waa aamino oo qaylinays waa naag aamina alla ku siiba laaba kala oo maqabta alla ku siiba la waa ilmaha ilaahay iska keeno meesha lagu koriyay heed oo dawladda ay korsatay ma garanaysan Axmed Madobe waa ka masirsan tahay deyna adeerkiis ku kufraday wuu kufraday ninka ogaaday baa kufraday hadii lagu furo ku qaraareysa Axmed Madobe ku qaraareysa aamino Axmed Madobe ku qaraareysa marka qaraari Axmed Madobe dhulna kaama haast xoolana kaama haast ku daba waalani ilka yartaadna halka ay waxa loo wada fiijegedo geday leeyiray ay oon iyo abaar ugu dhimanayaan intaad qaylinaysaa oo tareeg aad gaari saarantahay waxaan ku dhahay ilka yartaa wax u qab ilka yartaa ku soo korsatay ee maanta ayaga aad taageersan tahay ayaga wax u qabo oo qaraan u aruurin oo biyo waraabi oo badar sii way baahan yihiin aamin intaasan u sheegay ma garanaysaa aamino waxaa tiraahay een Jubaland jigjigab ma aha tiraahay Jubaland wajeer ma aha tiraahay hadda yaa gacanta ku hay hadayna jigjiga aheen Jubaland haday jigjiga aheen Jubaland haday gaarisa aheen Jubaland haday jarar ay aheen Jubaland haday qabri dahar aheen Jubaland haday wajeer aheen Jubaland haday liwaye Kenya aheen Jubaland haday dadab aheen Jubaland haday masalaani aheen Jubaland haday anjeera aheen hadsaayiya jooga raga jooga ishe Jubaland aamin hadda maqlaysa waa ka ma gaarisa Jubaland hadda maqlaysa waa koonaha wajiya koonaha gaarisa koonaha mandera koonaha masalaani ma maqlaysa Jubaland hadda maqashi waa jigjiga barkeer jigjiga waa jigjiga madaxtooyada jigjiga hadda rabta waa Jubaland ma fahmaysaa aamina ama ooy ama cawaad ama qosol ama dacwow ama ninka abaarkood fila xamar fadhiyo u cabaad annaga hool noo taala maaha waa sidu wiil ogaadeen eh oo jigjiga iyo gaarisa ka imaada siduu ugu fariistay waa ka kicis ma leh ka kicis ma leh dee nin ogaadeen oo boqortooyo kursi ku fadhiyo ma ilka yar ka kicin kartaa su'aal baan isweydiinaynaa
intuu nin mareexaana madaxtooyada xamar u fadhiyo nin ogaadeena kismaayo kama kacay aamnioy ama oy ama waalo ama caytan ama waxaad doonto samee aday ku taal ma garanaysaa war aamino codkeedan ina dhegaysiina had saayibay leefka baxday haddaada hadda la tahay saacaddan la tahay hadday leefka baxday iyadoo la jubbaland gaaris maaha jubbaland jigjiga maaha jubbaland jarar iyo maaha jubbaland qabri dahar maaha jubbaland goday gacalab maaha jubbaland iidoo ku hays waata waa ina dhegaysiina waatan aamino qaylinayso baloorta inaan been ina sheegaa moodasiina ku baashaala ku baashaala naag baa waalatay oo ku dow waalatay nimanka ogaadeen ogaadeen ilmuhu kaa dhala wuunu ku furo wuunu ku dhacay aaminoy isaga dabahar aan kuley isaga dabahar isaga dabahar dee isaga dabahar adiga alla ku sii baata hataa mareexaan dhaladaa hadaato maxaa ka dhaca hataa mareexaan dhalad oo dhalata hadayto maxaa ka dhaca ilmihi baabasiyaad uu soo kori waaya baabasiyaad ilmihi uu soo kori waaya oo maxaa yeeday alla ku siiga ahaa kadiba iyadoo talyaani loo saaray waa sida ay dadka aqaano noogu sheekeeyeen talyaani loo saaray yaa haddana kadib halkaa iyo jigjiga u qaxda dagaaladii sokeeya halkaas ethiopia killerka shanaad u qaxda halkaasaa nin ogaadeen oo war ka haynin naagtan inay naag qumantood moodayo ayuu guursaday ninkii ogaadeen baa meelaha yurub geeyey maraykankii meelaha maraykankii ajaasay rabtaa annaga inay caay iyo qayey iyo waxa loo joogno inay nagu soo gasho abaye haddaad mooda inaan lagu garanaynin waa lagu yaqaanaa laakiin nin nasabaa ku guursa adigoo alla ku sii eed aaminoy adoo alla ku sii eed oo hadda talayaani lagugu tababaray nin talayaan oo cadaan oo lagugu kor tababaray annaga wiil ogaadeena naga guursato oo british markuu ilma kii aadaaba asaga waxba kaama ogan kuma aqooni laakiin hadda dad baa iska soo kaadhigaysaa ma garanaysaa ceebtaadana meeshaanay taaltaalaa ma garanaysaa hadda hooyaa tahay caruur ogaadeen baa dhashay hadda inaan ku caayo waxba iima qabanayso laakiin naag jirta matid wax jirta matid wata habarta qaqaylinayso waala maryaada habarta si fiican u fiirsata wata aamina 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 wata iko amama aamina mujadi asaxaabay si fiican u fiiriya si fiican u fiiriya wata qaylinayso wata qaylinayso si fiican u eega aamina sharma boy markii la dhalay wata qaylinayso aamina wata aamina wata odayaalka aamina wata qaaday ee inanka yaraa sharma boy shaqada ka dhigtay ee ilmaha yaray dhali karaan ku soo dhageysigeeda dhageysigeeda wax faa'iida anagu nooguma jirto ma rabna ma garanaysaa dhageysigeeda wax daawo nooguma jirto aani markii subaxay soo geli subaa soo sheergareeyaa ma garanaysiin waan iska sheergareeyaa asxaabta ha wada aragto naagta inay waalan tahay ninkii ogaadeen hadda ilmuhu ka dhalo ku carar wuu nacaysaan ma garanaysaa marka inay maseerto oo ka qabsato axmed madoobe yaay rabtaa axmed madoobe waa boqortooyo waa laandheera british oo kuumada ka soo jeedo adigoo curadkii daarood ku dhalay oo ku duuleysa curadka daarood baa i dhalay oo macnaa yacni daarood nima mahana yacni nin curad baa i dhalay leedahay curadkeeda hataa jifo hoose hata iskama soo qaadi karto anoo jifo hoose ah ayaa axmed madoobe iyo reerkiisa qabiilkiisa la digaalsan hataa ay malahdid hataa sidaa malahdid aamino ma garanaysaan axmed madoobe boqortooyo reer kablalax waaye axmed madoobe boqortooyo reer kuumada waaye axmed madoobe boqortooyo reer afsamo waaye axmed madoobe boqortooyo reer ogaadeen ah waaye axmed madoobe boqortooyo reer cabdulle waaye axmed madoobe boqortooyo reer xirsi waaye axmed madoobe boqortooyo reer warfaa waaye adigoo alla ku sii ilmihi baabasiyaadeed aa ku daba dhegaysantaa hadda waa ku daba dhegaysantaa aamina ma garanaysaa ma habar yahay ani muku caayaa muku caayaa caydaada maxaan ka helay haddaan hadda ku cacaayo wax faa'iida iima soo kordhinayso dadka inaan been sheegaa moodan ila naagta anaa naqaanaa waa naqaanaa naagta muqdisho waa laga yaqaanaa ma garanaysaa marka aamina labaatan iyo dhowr sano meelahaas way jirta marka oo talyaaniga loo soo saarinaa iyad ma garanaysaa aha xay kaadli haddana nin ogaadeen baa naag fiican buu moodaay etoobiya dagaalada sokoy markay dhaceen etoobiya u qaxday nin ogaadeenaa guursa maraykan ugeeyey ilmee u dhashay ninkii hadda ugu furay dadka qaarigu dhehe way ii sheegay ma garanaysaan markii inay ogaadeen ka daba waalato oy cayso oy tiraaho caawa intay leef hadda soo gasha ay tiraaho jubbaland ma aha jigjiga jubbaland ma aha gaarisa jubbaland ma aha ay tiraa goday gacala maaha ay tiraaho hadda waa naag waalan oo iidaa waalan nafteedina kuma kalsoono waa wax ilaahay badda soo tuurta waa ma garanaysaan abaayo wax ma kugu sheega ilka yarsaa kuma xorayn kartid
ilka yar saac ul ooguma dhiibi kartid, ilka yar ma xoreyn kartid, saac kuma xoreyn kartid. Ilka yar waa Falastiin, Falastiin sidu gumaysi madax uga hasho waa la haystaa, ilka yar saasaa loo haystaa. Ana hadda kuu sheegay wax aad ka gubanayso ood ka qaylinayso oo ka duulayso aamina waan aragnaa, waan aragnaa dee naceebkaad u qabto ogaadeen unbaad la gugubinayso ood leef habeen walba la soo gashaa igalabal oo adoo bartaa joogta aad u leedahay dadkii waa lagu soo duulay oo ogaadeen baa qabsaday oo ogaadeen soomaali maahayo ogaadeen kismaayo umuu dhalan aad habeen iyo maalin ku waalata oo dadkay barakiciyeen iyo dad bay dhulka qaateen oo aad ku hayso habeen iyo maalin odayga aboorka fila xamar ku xaraysana balaayada kuu soo sheeg ma garanaysaa. Waxaan kuu sheegi nin ma reexaan oo qundul qaba intuu xamar dhex fadhiyo oo madaxweynuhu ka yahay ha ka yaabin kismaayo inay gacantaada soo gasho, ha ka yaabin kismaayo aaminoy inay gacantaada soo gasho ama ilka yar gacantu u gasho. Madaxtooyada waa nin ogaadeene waa inuu fadhiyaa waay, baryara kuma fadhiyo, kuurana kuma fadhina qori afkiis. Waa noo digaal dee, waa noo digaal dee. Jilibkaa lagu laaban wiilka jigjiga ka imaan jilibku ku laaban dhow madaxa lagaaga sii daay ma garanaysaa bal adduunyada agood, adduunyada agood aa lagu joogaa agooda waa tii rabbi, laakiin aan rabbi ka sokow soomaali muruq bay ku meel martaa muruq. Nin gaamuray baa guusha wadi karaa, nin gaamura baa geela dhaqan kara. Aminoy maxaad qabanaysaa doolka yara iisheeg meeshan abeeri waali gaari saarantood khaylida axmed madoobe ha la soo qabtada aad ku haysaa, axmed madoobe waa u dhammaata aad ku haysaa. Nin axmed madoobe iyo nin kaloo ogaadeen annaga isku mid bay noo tahay, hadduu maanta axmed madoobe kursiga ka dego oo horta nin kaloo ogaadeen uu ku fariisto isku mid bay noo tahay. Laakiin marnaba ha ku riyoonin in ogaadeen gacanteeda ay ka baxdo, marna ha ku riyoonin kabisa ha ka yaab. Ma garanaysa aamin allah dabarta aamin allah waala oo aan soo sheergarayo mar kale markastana waan soo sheergarayaa. Waxaan u sheergarayna wax waalideen inay dadka dhegaystaan baa rabaa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhegahooda inay naagtan waalatay ee masiirtay ee ogaadeen ku doo waalatay oo ilka yarta ka soo socota xaggeeda, ilka yar sax eh maa, ilka yar sax eh maaha, waa ilka yarta babasiyaad ilmi uu soo korsada waay, ilmi babasiyaad soo korsada inay ta waa la ogyahay dadka dhan way garanayaan. Markaasi way xerata ogaadeen oo boqortooyaa oo laandheera banaanka dega ah yay rabtaa ilaa Garis ilaa Soomaali ilaa maxay killer ka shalaan meeshay degay inay caaysay rabtaa ay jeefis sidaas maradeeda ninka ka furo ilmaha ka dhala waa nin ogaadeen mixishoonaysaa carruurteedii baa ogaadeen see sheegaysaa iyada see sheegaysa ma garanaysa waxaan xishoorayn oo damiir lehen oo diin lehen oon akhlaaq lehena ilka yar lu ka soo dhexbaxay ilka yar lay soo tababartay daday ilka yar soo tababartan xishood ha ka sugid, xishood ha ka sugid iyaa reerkan reerka ilmihii kaasoo dhalee waata ma taqaan ma garanaysa abaayo ilka yar boqortooyo kama dhigi kartid ilaahay ba kama dhigin sababtayta waa laangaab, laangaab boqortooyo ma noqto qofka hadduu laangaab yahay boqortooyo ma noqto, boqortooyo reerka ballaaran baa noqtaa kama soo qaad hataa hawiya markii la dhaho reer hiraab la dhahay boqortooya ma garanaysa taarood markii la dhahan reer kabla laxla yiraahdo boqortooye, boqortooyo reerka badan waaye hadda reer badan oo baacad loo kana la kala guyi kara hataa kala guyi karo, kala guyi karo mucaarad iyo maxaafid reer u kala guyi karaa boqortooyo la dhahaa kablalah waa kun iyo kuro koob iyo laban maaha ma garanaysaa. Marka abaayo waxaan kuu shee aaminay maskiinaa taageeraysaa maskiin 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 waa la arki jiree maxaa muunada ka qaaday allayaay aaminoy waan ku cay caydeedana hadda kolay darajana kuma helaysid ma garanaysaa laakiin inaan ku caayo adigaa banaanka soo fariisid adigaa rag aan kula leebar ahayn dad aan kula leebar ahayn adigoo wax ku dhalaba la kisayn laiska soo kaa korsan aad ku daba dhegtay maxay ahayd axmed madoobe iyo xukuumaddiisa ku daba dhegtay axmed madoobena wuu fadhini weligiis, weligiis waa boqorka ogaadeen boqor waa ilaahay, ilaahay ka sokow axmed madoobe boqorkeena asagaa bartaa fadhin waxuu madax ka kabinayna ha ka kabiyo ma garanaysa aamin. Waxaan kuu sheeg adi la hadaali afar sanaad qayli bilowda afar sana farmaajintu meesha fadhi afar sanaad caayqish marka hore waxaad u qaylin jirtaa la geeda waana laga qaadi rabay geeda ciidan baana weeraray geeda waa kana geeda laguuba siiya laguuba daah axmed madoobe hadduu geeda geedalayna gu iska leeya waxaas geeda kama og farbaaj buu ku garacaya geedada uu sheegaya axmed madoobe uma baahan axmed madoobe geeda meel oo geed ku yaalin biyo ku yaalin ceel lahayn badar lahayn waxay lahayd aan jirin meel oo dalxiis tagi karo ay ahayn uma baahano geeda baahana loo bixiy geeda baahan geeda baahan geeda baahan axmed madoobe waxba kama yaalo aamin ana runta buu sheega ma garanaysaa. Marka
أحمد مضى أحب جدك مطالب آمينوي سه فرماجة وش لو قرع لها واجده وش لو قرع لها واجده جدك عبد أي سوق قال مركو لي وحبه ما باهنو مركز تجدك عبد أي سوق قال مركو لي وش وشي وشي فرماجة لو قرع لها واجده جده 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 وين جده لو بجده فرماجة دقيس جده أقدر نو ماش أقدر واجده جده مرك فرماجة لو قرع أول الله قديك أول الله قديك آمينو ما قرنا يسا مركو حن كوشي أبايو واد والاطي أفر سنة أحمد مدوري حكومة ديسكو طوارد كاد دباهرا كليد آدهينا قفكم من عادي المتي تصددك هوي أبادا لين وحكو الأولى والا مكاسا يادي والاس إلهي إنبا سياد برقع عمدو كو قري حرو كوري تأيلمي وحنا نيستو كورسدات إهيد كدب بانين نسب بريتشو اللي يخانو أو نسب نسب دلود هوي أبقلو أيا كو قرسو إلهي عرف كوكوتري كيبا إلهي عرو كاس كيلا وو كنا عيادو كاعر دوركو كاقل أجاس رفتر ay waxba kaga ma qaadays ana ku sheegay wax runta ku sheegay la danaaya ana garac wax dhala la garinayn ogaadeen ay waxba kaga ma qaadi karto ma garanaysa marrihana ha ka samra kismaayo ad marrihan baa u walate inuu kismaay gacan ku gashay ka yaab in marrihan kismaay firis ana haddu ku sheegay waad wada walantin guligin oo kismaay aad wada walateen stress baa inuu furo ma garanaysa kismaay ka sugan odagan abaarka xamar fadhiyana inuu kismaay reerkiisa gacan tuu galiyo burra abaar noo waxaan kuleey waqtigiisa dhamaaday oday abaar oo fil xamar ku xareysan kismaay gacan ma soo galeeso madaxweyne abaar lama dooranayo hadii wax la dooranayo ma jeerteen waxa la dooranayo hawiya la dooranayo hadii wax bakolba la dooranayo oo meeshan xukuumadda la soo istaajinayo ama nin hawiya la keenay ama nin ma wax la keenay ma jeerteen aran jar may diidir qoray aran jar aduu fiisay ee qorayaas hawiya la leey kuwa umba meesha la soo saaray kuwa umba baxay dad la wari kara dalkii dadku waa kuwaasay fahmi kara ma garanaysaa odigan abaarke oo islaamkii ilaahay noo isku diray dawladii dariskii dadkii isku diray adduunkii idilba go'doon galiyay adduunkii dhanba aqaray abaar ku riday odigan waa jiray abaar waaye karantiil buu baay waa la iska qaban raba soomaali afkum bay wada tusayn kulli hoos ay ka socota farmaajada labada lugood baa lagu dhufanaya ha sheegaysa ma cududda kabna la xihiraab ku agoodday labadiis lugood baa isku dhufanayna odigan magaranaysa ka seexa baa saxiixa bari waa la saxiixa waraaqaha doorashada lagu galay kulli bari way saxiixaan odayaasha saxiixda warka waa bari laakiin ha ka sugin oday farmaajo oo ani abaar aan u bixiyo inuu kursi kugu soo fariisto oo kismaay gacanta lagu soo geliyo habaryay ha sugin ha sugin ha sugin ha sugin